Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah hai ada suatu hai suatu naksan hada imal ku tahai na malu naksan nasan umus istain ina wah kale an ini syew eh han ni wala talo tala tala an non ti no wala wah tahai bu syewenta somalia wa haraba ina qalir tala hanu ina yista sol baatihim ba wa samir wa hayd ilah allah ولما أركتي قف كجعل وهذانا جعلك أنكو بندي كريم وكو جعلي هاي دكك العريضة أكمرين يزدين أيكو جعليهن أساك عيكا جعل هذانا ماذا نقريمين تاسوا أيان درو سيدكو أقوصا كرتا قفكين كو جعلي هاي وان أغنى هاي بلين تبري حرير أي سمايان لكن حرير كومو ليكسن أنا طمانين سان وذي أغنى هاي وامثك ورا اللما وانا اسكو بدلو صاحبتين ماذا ملكا qofka hadii aad jeclaatid qofka markii hore kaba soo qaad gabadhii saaxiibada ahaydeen asxaab asleheeden waa jeclaatay waxaan ku adkaatay inaad u sheegaysid jecelkeeda marka adigu asxaab ahaydeen oo haddana jecelka u sheegi karin maxaad micnaha sideeba qofkaas kuugu sheegi lahayd jecelkaadi ama uu geysan lahayd su'aashan dad badan ayaa isu weydiiyo insha allah muuqaal ayaan kasoo diyaarin doonaa laakiin hadda waxaan rabaa su'aashan inaad isku daydiin inaad isku jawaabi kartaan qofka waxaan ku dhahay xiriirkiina ma ku bilaabanayay wuxuu ku bilaabay xiriir wadanimo haddana saaxiibtinimo isku bedelay kadibna waa jeclaatay jecelkiina sidaad ugu sheegi lahayd way kugu adkaatay marka qofkaas sidaad ugu barnayn kartaa jecelkaaga waayo asaga wuxuu ku ixtiraamayaa ama kaa aaminsan yahay inaad walaalo tihiin laakiin laga yaabo asaguna ku jecelya uu ku sheegan lahayahay ha ka daahin marka asxaabta waxaan rabaa inaad kusoo joobta inaad ka soo joobtaan su-aasha asxaabta qofkaas camal maxaad dhihi lahayd ama sideebaa jecelkaaga ugu sheegan lahayd maadaama asxaabtaada qof ka mid aad jeclaatay waxaan idiin leeyahay maalin wanaagsan.